xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ka codsaday dalalka horumaray inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa inay bixinayaan $100 bilyan Mareykanka ah si loo taageero howlgallada la xiriira wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee dalalka soo koraya ka hor shirka dib u eegista cimilada ee bisha Noofeembar ka dhacaya dalka Masar. Wasiirada khuburada cimilada iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa toddobaadkan ku shiraya caasimadda dalka Congo ee Kinshasa si ay u diyaariyaan ajendaha shirka bisha Noofeembar ka dhacaya xeebaha badda cas ee magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, kaasoo la filayo in uu socday inta u dhaxaysa 6-18 bisha Noofeembar. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in dalalka horumaray ee ku bahoobay ururka G20 in ay yihiin kuwa caalamka ku sii daaya qiiqa ugu badan, taasoo qiyaas ahaan noqonaysa 80% qiiqa dunida ee hawada lagu sii daayo. Iyadoo taasi jirto, ayay haddana ka gaabiyeen inay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa inay bixinayaan ilaa $100 bilyan ah oo wax looga qabanayo isbeddelka cimilada. Shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay Paris sanadkii 2015 ayaa lagu sheegay in marka la eego ballanqaadyada iyo siyaasadaha haatan jira in ay soo xirayaan albaabkii la doonayay in lagu xakameeyo heerkulka dunida, hase ahaatee qaramada midoobay ayaa ka digaysa in ka guulgaarista yoolkoodii inuu horseedi doono masiibo dhinaca cimilada adduunka ah. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBM Muqdisho. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.